بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. أبطكي عرورت وحنوغنا هاي أبا النمد يهو ينمد والنعمة وهبة من الله سبحانه وتعالى، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. إلهي سبحانه وتعالى هبأ بحيوية قفك المهواية أيا قران كرا نعمة لا أنت سيدة دبا نعموين كبنادم كوحو الدرية ما مركو وايو عناد مركا أكتادة تالقي ما بدن مليه، لكن مركا تقاتشو طابة كو مغرسة عنده قيمها إلهي. إلهي سبحانه وتعالى وحقت المامي إنه إلموه هبيه إنه النعميه إنه نلشنا إنه كنا الله هاي الزينة ديديه المال والبنون الزينة الحياة الدنيا نلشا دلال كيدا إنه إن من شهوات النفس زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين وحي الله ينط الماما سبحانه وتعالى دتك الصالحين تيني كدو عايسين ايين هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين كويش كدو كستين الله سبحانه وتعالى وغردقو وحي نوغن هاي كوبعين تود يبربارين تودنا عبادة الهي اللي وغردو وادينيت وفكي لبا قبضو بربارية اما صدح بربارية نبو عليه الصلاة والسلام حديث بدن كنت الماما يا أما سيوحو النبي الشيخي عليه الصلاة والسلام قفك مسلم كاين عمل كيسو قوه مركو دنتو صدح شيء مو يعني صدقة جارية أو كتغي مساجد هالنغطو عيل بيض هالنغطو مدرسة ودسة هالنغطو وقفي جارية وكتغي أما علمي لا انتفاع صدق وكتغي علماء داني مسلمين تهرى الله ونحرستو ما أنت شافعي مذهب كيسا انت لو عمل فلي وعلم ينتفع به وكتري صدقوا ويه امس ابو نبو كت المام يا ولد صالح يدعو له الم صالحة الموان اكسنا وكتري يوسو دعيني سدا وهدبا المون نعمو يا ونا قوي اي نعمو ولبا ومسؤوليات الهينا ويديني اياد شيخ اخريي يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة وأنا كي نبي قول عليه الصلاة والسلام حديث كي مسلم كي قال لي وإن لولدك عليك حقا المها قوين حق قولي وحن كسو كوبي يا مركا هانتي ذا غبورنا إنو هينا إنو كتغي كرنا وإلمو صالحة وإلمو لها قاتشيي إنه كبل شاهان متسفي عن بينو فهم سني المهينو وحو عنا الله سيئه ويلمحو قن ونحسن وعافمات غبان نغضه هدو حانو صده إن لدوئيه ورختر كاللقيه ولو دداله هدو يريهي إن لطلاله وحنونا ده مستقبل كي لغا عبصر ايو لغا تلالو وفيدين كيورين ايه فاكسينيشن تغذية ايه تطعيم ايه علاج هذا واحد لاني انتاسي چلكي كو صابسان تي انتاس او نفسي ابو بهي المهو سيدا هدي عنو آن في عنين لوسي ايو ابو كون ايو أي هدي سلوكيات يا أفكار يا دقن يا عقائد أن في عينين لغو أبابيو ودقن كيسو بكونايا يعني وحب بكونايا وامحي والسلوك كيسي يا دقن كيسي هدي وحل السي اللغو عن قريان وح في عن هين المهو سيدا هدي وإنه أرقنا وح واعظة مغضين السمية إنه نوع من العلاج أو عقابة وصمينه أيوب هي انحرافات كماركو كدعه إن لتوسيه وقلقلو على قبيه
sida uu ugu baahan yahay tadciim. Qofku marka uu ku nool yahay meel xanuunadu ku badan yihiin, mathalan dhakhaatiirta ama nursing-ka ama waxyaabahaasi, meelaha xanuunadu faafa ay degan yihiin jooga, marka hore iyagaa la tallaalaa. Waxaa loo tallaalayaa inaan xanuunkan ay daweynayaan iyagoo aanay qaadin. Dadku marka uu ku nool yahay meel kaljarali kala gedisan, gaal iyo muslim iyo cid waliba degantay, waa meelo khatara. Markaa multicultural, meelo dhaqamo badan laga haysto markuu qofku degan yahay, wuxuu u baahan yahay kow intuu yaryayn si fiican loo tallaalo, oo laga tallaalo xanuunada bulshadu qabto, oo ay maxay ugu horeeyaan xanuunada caqadiga ah. intuu yar yahay in loo laqimo, la baro, oo lagu tadriibiyo caqiide islaamiga iyo saxiixa, si uu tallaal u helo. Maxay u taraysaa? Waxay u taraysaa inxiraafaadka suuqa markuu u baxo inaanay dhibin, inaanay mashkilad ku noqonin, sidii kii laga tallaalayay, xanuunka laga tallaalayay. Haddiiba ay dhacdo bacdi inxiraafaad inuu ku dhacana, in la cilaajiyo. Waxaan qadiyadan uga danleeyay markaa geedka marka la beero wuxuu u baahan yahay hawl badan oo kale. Inta midhaha lagu rido uun, biyo laguma shubo, lagama tago, ee waxaa la tijaabiyaa in ciidda loo faarfaaro, loo abqaalo. Waxaa la tijaabiyaa in minerals ama wax nafaqa la digo, iyo waxay doontaba noqotee wuxuu nafaqo ka helo lagu shubo. Waxaa la tijaabiyaa in la isku duduwo, oo dhirtan magaalada hadiyo goor dhaadheer u aragteen, markay yar yihiin baa bir lagu duuduuba si ay qumaat ugu baxaan, aanay qalqalloocanin. Waxaa la tijaabiyaa in la buufiyo oo xasharaadka iyo waxa kale laga buufiyo. Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay inuu geedkani si fiican u baxo. Waxaa lamid aba leenahay ilmaha korintiisu oo saas oo kale, wuxuu u baahan yahay intuu yaryay in la nafaqeeyo, cunaa ahaan, caqli ahaan, dhaqan ahaan. ilmuhu da'duu joogay ku xidhantay oo marba waxbuu u baahan yahay. culimaai nafsi waxay yidhaahdaan da' kasta, mathalan sanad jir ilaa afar jir, waxa ugu badan ee uu baahan yahay bay yidhahaan waa xanaan. In kalgacal la tusiyo, dhabta lagu hayo, la jeclaado, waa waxa ugu foosha xun labay yidhaahdaan da'daa markuu yahay in loo dhiibo cid ajanabiya, meelahan kindergartenka iyo meelahan caruurta yar lageeyo, dumarka shaqo tagaan. Waxaa ka qurux badan bay leeyihin qofkaasi xanaanka uu lumiyaa bay leeyihin. Waxa fiican bay dhahdaan waa more emotional bay dhahdaan. Ilmuhu sanad ilaa afar jir intuu ka gaadhayo waa emotional. Saa daraaddeed taabashada la taabanayo, dhabanka loo salaaxayo ama madaxa loo salaaxayo ama la dhunkanayo ama dhabta lagu haynayo ama la soo dhaweynayo ayaa uga naxariis badan waxa kaloo dhan. Markuu da'daa soo yaro dhaafo, xaddu tamyiis buu galaa, waa marka talqiinku bilaabmo. In weyse la baro, in caqiide la baro, in waxbaa loo laqimayaa. Marka uu soo gaadho toban jir meelahaasi, waa marka uu waanada qaadan karo. Dhowr iyo toban jir meelahaasi marka uu soo gaadho, wuxuu u baahan yahay waxyaaba wixii hore ka gedisan bay yidhaahdeen. Oo kow, al-ictiraafu bihi, in la ictiraafo. In la ictiraafo maxaynu uga jeednaa? Wuxuu jecel yahay istiqlaaliya, inuu dee qof mature iska dhigo. Marka adigu dib ha u celinin oo ku shan iyo toban jir iyo ku lix iyo toban jir iyo ku afar jir, waxaba haddaa tiraa caruurtii meeday, markana caruur maaha. Wuxuu isku dayayaa inuu mustaqil noqdo. Wuxuu u baahan yahay mathalan waxyaaba badan inaad ka talageliso, laakiin aad tilmaanto. Waxaan idhahdaa mathalan suuqa intaad tagta laba maro intaad soo qaada hoodhan kuwan gasho, laakiin waxaa ka qurux badan bay idhahaa intaad kaxayso suuqa geyso inaad la taliso isaga. Waxaa laga yaabaa miduun inuu iska qaato inaad taa ceebteeda u sheegto, tiraahda taasi ma fiicna, tan baa waxaa ku fiican, inaad qancin karto la taliso si uu u dooran karo waxaa wanaagsan. Waayo waxaa loo train garaynaya qofkan inuu berri kaa tago. Inanta saad gurigu ugu haysa in nin guursada maaha,
waa inay iyadoo caqliyan majuur noqotay, wax gadan kartaa, wax iibsan kartaa, waa talin kartaa, waa inay guri kala tagtaa. Saa daraaddeed hadday 12 jir qofku uu soo gaadho, waa in majuurnimo loo tababaraa bay idhaahdaan. Marka qofku inuu mustaqil noqon karo waa in loo tababaraa, in la ictiraafo baahiyihiis iyo wixiisa leega waa in loo tababaraa, inuu mas-uuliyad qaado waa loo tababaraa. Oo dee ilaahay baa qur-aanka ku tilmaamaya, ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama diinta dhammaanteed, qofku hadduu qaan gaadho amaam allah inuu mas-uul yahay oo aakhira isaga wax la weydiinayo. Laakiin haddaad adigu ula dhaqanto, markaa qof qaangaadho ilaahay ba leeyahy waan xisaabinaya, haddaad adigu cadamulmas-uuliya ula dhaqanto adaa gardaran. Da'daa markuu soo gaadho nin iyo gabadhkuu doonayaba ha noqdee, waa inuu qof mas-uuliyad qaadi kara noqdaa, wax lagu aamini karo, wixii loo diro, wixii uu soo qabanayo, wixii shaqo loo dhiibayo, waa inuu qof wax lagu aamini karo u gaadhi kara. Laakiin haddaad ka dhigto un wax meel iska fadhiyuna wax walba loo qabto, oo markuu baxayana kabaa loo sii xidhxidho, dharkana inta loo kaaweydeeyo meel laysugu saaro, adaa xumaynaya qofka. Wuxuu u baahan yahay qofkan inuu shaqaysto marku hadduu da'daa soo gaadho oo mas-uuliyadda qaado. Waxaan ku soo koobayaa markaa tarbiyadu waxay yidhaahdaan culammadu, intay cilmi tahay waxaa ka badan bay dhahaan intay fantay. Cilmiga inta badan waa nadari, waa meel baa la fadhiistaa, war baa laysku akhriyaa. Laakiin intay fantay, fanku waa waxyaabaha tadriibka u baahan. Tusaale ahaan, gaadhiga wadistiisu intuu cilmi yahay waxaa ka badan intuu fan yahay. Matalan, haddii inta class lagu geeyo lagu yidhaha gaadhiga sida loo wadaa lagu baraya, oo lagu yidhaahdo furaha lagu shidaa, dabeetana hambreega laga saaraa, geerkaa la geliyaa, kileeshkaa la taabtaa, breegaa la qabtaa, steeringkaa laga wadaa, wakaase kaxee hadduu lagu yidhaha ma kaxaynaysa, inta intaa lagu sheego. Waa maya, waa theoretical. Waa laga yaabaa qoladiina darawalnimada qaadata halkan imtixaan theory-a in laydinka qaado sheegaya qofku inuu fahamsan yahay waxa kan lagu tilmaamayo. Laakiin intaa darawal laguma noqdo. Darawal waxaa lagu noqdaa marka qofku uu sameeyo tababar badan, saacado badan oo wadisa oo qalada oo dhicisa markuu sameeyo, kadib uu darawal noqdaa. Waxay dhahdaan tarbiyadu waa fanni u baahan qofku inuu qaato training-kaasi. Waagii hore aynu dhulka muslimka qura joognay, ee reerku wada deganaa, ee ayeeyooyinka iyo eedooyinka iyo habaryaruhu guriga joogeen, ee adeera iyo abtiyaal hareerahaaga deganaayeen, waxaad haysatay violating ama dad guidance-ka ku siiyo waaweyn oo kaa weyn. Laakiin dhul halkan galbeedka markii la yimi, ama Afrikada tan, ama meel waxaa laga yaabaa inaad guri cidlaa degto, eediya habaryar iyo cidada toona kuu dhaway, idan waxaad u baahan tahay wax badan oo tababara inaad soo qaadato. Marka waxaan leeyahay, hablaha iyo wiilasha yaryarna hadday guri kusii socdaan, tababar ha la siiyo. Ilen goonay u baxayaano meel cidlaa bay tegayaane. Tarbiyaduna waa waxaa u baahan barashadee, ha laysku dayo kutubta laga qoray, islaamku qoray, iyo qur-aanku wuxuu ka sheegay, iyo sunnadu waxay ka sheegtay, iyo waxaasoo dhan in dib loogu noqdo, cilmiyana loo barto, fanni ahaana lagu tareengareeyo. intaas baan tilmaami lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.